السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما صاحبتك عندنا Sulub graphics soo dhawaada muuqaal soo waxaan qaadanaa casharkeeni 14aad ee Adobe Photoshop. waxaan qaadanaa cover Facebook cover design. marka cabirka hadii aan istaagno 820 pixel oo width iyo 360 pixel ahayta. marka halka hadii aan qorno Facebook cover design, marka saa ugu qorto kadib create waa leedahay. marka create raado waxaad sameynaysaa rectangular baa soo qaadanaysaa, xagga koonaha dhigaysaa, saas sii deynaysaa. kadib waxaad sameynaysaa layerska tagaysaa, colorka ka bedelaysaa, colorka aad ugu doonaysaa ka dhiganaysaa, kaasan ka dhiganayaa. kadib waxaad select garanaysaa rectangularka, waxaad tagaysaa pen toolka, right click baa leedahay. kadib waxaad tagaysaa add anchor point, halka dhexda baa ku beegaysaa. kadib saas aad u durkinaysaa, adoo dhexda ku beegaysaa. marka aad durkiso kadib check baa leedahay oo sii deynaysaa. waxaad sameynaysaa canvas ka loo garanaysaa, marka loo garayso waxaad sameynaysaa circle baa soo qaadanaysaa, shift waa la qabanaysaa, saas aad xijinaysaa. kadib saas aad soo durkinaysaa, halkaas keenaysaa. marka halka keento waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa sawirkii, kaasaan soo qaadanayaa. halkan baa keenaysaa, circle shaad u dhigaysaa. marka markuu say kaaga weynaado zoom out baa leedahay. kadibna waxaa leedahay control T, kadib waa yaraynaysaa. saa markaa u yarayso ayaa haddana zoomta ku dhufanaysaa, halkaas araa ku dhufanaysaa fit screen. kadib waxaa ku dhufanaysaa sawirkaa ku dul dhufanaysaa, right click baa leedahay. kadib create clean mask baa leedahay. saas aadanaysaa. markaa saa tiraahdo waxaad sameynaysaa circle kalaa soo qaadanaysaa, shift waa qabanaysaa, saasaa weyneynaysaa. waxaad iska bedelaysaa filkaa ka saaraysaa, empty waa ka dhigaysaa, layerska imanaysaa. kadib waxaa leedahay effectiga tagaysaa, stroke baa tagaysaa. kadib stroke waxaa ka dhigaysaa colorkan cadaan, ma jecel cadaan baad ka dhigaysaa. okay baa leedahay. halkaa 6 ana waxaa ka dhigaysaa 2 markaa ka dhigto okay baa leedahay. waxaad sameynaysaa saas aad soo qaadaysaa, waxaad sameynaysaa markaa saas aad ugu beegaysaa. marka hore markaa saa ugu beegto waxaad sameynaysaa control T baa leedahay. kadib waxaad qabanaysaa shift out, saas aad u weyneynaysaa, sii deynaysaa, check baa leedahay. waxaad sameynaysaa backgroundkan baad dul tagaysaa, halkaasaad tagaysaa, waa ku dhufanaysaa solid color baa ku dhufanaysaa. colorka backgroundka ma iska bedelinaa, anuu buluug madowga baan ka dhiganayaa. check baa leedahay. markaasaad tiraahdo waxaad sameynaysaa circle-shaas halkaa ku beegaysaa. waxaad sameynaysaa haddaba qoraal baa halkan ku qoranaysa. anuu waxaan ku qoranayaa healthy food baan ku qorayaa. healthy food markaasaa ugu qorto check baa leedahay. kadib control iyo T baa leedahay, saasaa u yaraynaysaa. kadib check baa leedahay. waxaan leeyahay kadib control J si aan u kala koobiyeeyo. waxaan sameynayaa xaggaasaan qoraal baan xagga hoose ku qoranayaa. kadib waxaan leeyahay control A. waxaan sameynayaa, waxaan iska bedelayaa font weight-ka, medium baan ka dhiganayaa. check baan leeyahay. kadib waxaan sameynayaa control T baa leeyahay, waan yaraynayaa. kadib check baan leeyahay, rectangular baa soo qaadanaysaa, line baa ka dhiganaysaa. marka line xagga hoose dhigtaa ka dhiganaysaa, sii deynaysaa, kor baa u yar qaadaysaa. control T baa leedahay, xaggan baa u yar durkinaysaa markaa koonaha. intaasaa ku deynaysaa, check baa leedahay. kadib waxaad sameynaysaa textka tagaysaa, si aa loo rabo inuu soo generate garayso. saasaa box yar baa ka dhigaysaa, sii deynaysaa. kadib fartaa yar yaraynaysaa. intaasaa ku deynaysaa. kadib check baa leedahay, farta waxaa ka dhigaysaa light baa ka dhigaysaa, gotham baa tegaysaa, halkaa farta. kadib waxaa ka dhiganaysaa mid weightkeedu intaa ka yaryaryahay, saasaan ku deysanayaa.
tan doono farta inta waan ka yareyn karaa intaasaan ku daynayaa kadib halkaasaan ku dhufanayaa waan ku yara durkinaya kadib waxaan sameynaya waxaan soo qaadanaya rectangular kale xagga hoosaan dhiganaya marka waxaan ku qoranaya cuntooyinka ayaan ku qoranaya waxaan sameynayaa qoraalkaasaan soo koobiyinaya halkan baan geynayaa saasaan leeyahay waan bedelaya waxaa ka dhigan kartaa wada barag waxaa ka dhigan kartaa bool baa ka dhigan kartaa gebigeeda control A baa leedahay kadib waxaa bedeleysaa font colorka kaasaa ka dhiganaysaa check baa leedahay kadib waxaa sameynaysaa qoraalka waxaa ka sara marinaysaa rectangularka intaasaa usoo qaado control T baa leedahay oo yareynaysaa halkaasaa dhigaysaa check baa leedahay kadib kan baa soo koobiyeysaa halkaana tu kalaa ku qoranaysaa iyadana check baa leedahay kadib haddana iyada sii kala koobiyeysaa tu kalaa halkaana ku qoranaysaa markaa kadib haddana fartan ayaad control T leedahay intaa saddexdaas isku select garayso oo yareynaysaa kadib waxaa sameynaysaa taasaa koobiyeysaa saddexdaas u kay koobiyey taa koonaha koobiyeysaa control J baa leedahay saasaa yar durkinaysaa cunto kale aan ku qoran chicken baan ku qoranayaa kadib check baa leedahay waxaad sameynaysaa halkan baad tegaysaa circle yar baa soo qaadanaysaa oo u dhexaysiinaysaa dots baa uga dhigaysaa colorka kan baa ka dhigaysaa okay baa leedahay halkaasaa dhigaysaa kadib control J baa leedahay saasaa u qaadaysaa halkaa kalaa dhigaysaa waa isku yersinaysaa haddana control J baa leedahay halkaa kalaa dhigaysaa halkaa tan baa soo yar durkinaysaa seerkashana ka yara daba durkinaysaa saa markaa ku diiso waxaad bedeleysaa rectangularka colorkiisa bedeleysaa check baa leedahay kadib waxaa bedeleysaa faraha caddaan ka dhigaysaa labada caddaan baa ka wada dhiganaysaa marka caddaan ka wada dhigato waxaad sameynaysaa xaggan hoose waxaad ku qoranaysaa contactska waxaad soo qaadanaysaa telefonkii xaggan hoose dhigaysaa control T baa leedahay kadib waa yareynaysaa check baa leedahay halkaasaa dhigaysaa kadib waxaad sameynaysaa waxaad soo qaadanaysaa haddana tii website-ka xaggan baa dhigaysaa control T baa leedahay waa yareynaysaa check baa iyadana leedahay halkaasaa dhigaysaa kadib waxaad sameynaysaa colorkaa ka bedeleysaa effect baad tegaysaa color overlay baa ku dhufanaysaa kadib waxaad siinaysaa colorkaa huruuda okay baa leedahay tana okay baa leedahay waxaad sameynaysaa iyada right click baa leedahay copy layer style baa leedahay tii kale dul tegaysaa right click baa leedahay best layer style baa leedahay kadib waxaad sameynaysaa qoraalkan bas control J leedahay xaggan baa keenaysaa waxaad sameynaysaa waxaad ku qoraysaa halkaa lambarkii lambarkaasaa ugu qoraysaa check baa leedahay waxaad soo durkinaysaa taa kale waxaad ku qoraysaa website-ka marka website jira maaha laakiin waxaad ku qoraysaa adigu website-ka shirkaddaa ku qoraysaa fartaasaa u yareynaysaa halkan baa soo dhigaysaa kadib check baa leedahay waxaad sameynaysaa waad kili garaynaysaa waxaa eeganaysaa fartu intay tahay ta kale aad u tegaysaa farta intaasaa ka dhigaysaa waxaa 3.19 intaasaa ka dhigaysaa check baa leedahay saa waa u durkinaysaa
control T baa kan leedahay in yar baa yareynaysa kadib check baa leedahay kan iyo farta isku yar toosinaysaa kadib waxaa sameynaysaa kaa locks ka dheh kadib saa soo durki labada kadib farta saa dhexda ugu yar hagaaji kana kor yar qaad intaasaa ku daynaysaa kadib waxaa sameynaysaa xaggaa sare waxaa soo gashanaysaa loogadii haddaan ku calaamadiyo halkaa loogada soo gashanayso halkaa aan your logo ku qoray ayaa loogada soo gashanaysa halkaas soo gelinaysaa kadib waxaan sameynayaa kan oo ku dhex jirto cuntada ayaan dul tegayaa seerkasha markaan dul tago effects baan tegaya kadib waxaan tegaya drop shadow waxaan u sameynayaa shadow yar baan u sameynayaa kadib okay baa leeyahay waxaan sameynayaa markaa koonahaasa isugu yar durkinaya waayo haddii kale Facebook gaadho markaad soo geliso mobilka intaasaa kaa yara qarsomaysa waxaa sameynaysaa halkaas kaasaa checkka ka qaadaysaa kadib waa isku select garanaysaa inta saa markaa isku select garayso saasaa yar durkinaysa labada koono waa in isleeg baa kasoo yar durkaysaa halka hoosan sideeda ku daynaysaa bas check baa leedahay markaa saas ku dhayn assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii aad ka hesha cashirka fadlan share gare la wada asxaabtaan hana ilaawina subscribe saartina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu